madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ay ka mid yihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaritaankoodu waxa ay la boorka magaalada ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo lawadiisa gole iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo soo dhaweynta kadib waxa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada kulankaasi kadib waxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoona halkaasi si wada jir ah khudbad ugu soo jeediyeen ugu horeen waxaana khudbada halkaasi ka soo jeediyay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ay u baahan yihiin in loo furo wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo Muqdisho iyo in laga samata bixiyo abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka oo jidadka gooyay oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga xiro jidadka loo furo gobolladooda iyo degmooyinkooda magaalada ilaahay iyo caalamka la kaashanayo inaad shaqadaas ummaddan u qabatay ummaddan ay sugaysaa oo maanta oo kalena qoraxdaas ku taagnaayeen madaxdooda kula socotana waxay kugula socdaan rabitaanka noocaasa waxaan rajaynaynaa in kuwa dowladiidka laga adkaado oo dowladnimo la gaaro ummaddan jidadka u furmaan ay isku socdaan ummaddan dayaaro kuma adeegin karaan madaxweyne Baydhabo iyo Xamar dhibaato weyn ay ku tahay magaalooyinkan degmooyinka iyo gobollada isbitaalada weyn kuma yaalaan dadkan qofkii jirado isbitaalka Xamar u aadaa ninkii adeeganayo badeecad iyo waxrabo Xamar u aadaa marka ummaddeeda deeri karta ma aha ummad u baahan waa inay helaan inay socdaan madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed wuxuu diyaar u yahay in dowladnimada in caasimada inta laga soo qaado maamul goboleedka la keeno maamul goboleedka oo soo qaado degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka la geeyo ee dadka tuulooyinka ay ku helaan isbitaalada iyo koronto iyo caafimaad iyo biyo fiican inay ku helaan ay ku haminayaan runtii maanta nin hoggaanka u hayo oo la rabo in arrintaas oo hore u dhaqaajin madaxweyne adiga iyo golaha wasiirada ee xildhibaanada waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa ka hadlay ugu horeyntii ujeedada uu soo gaaray magaalada Baydhabo isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in ay furto wadooyinka xaniban ee ay gooyeen kooxaha Al-Shabaab isla mar ahaantaasna sheegay inay xoog ay saarayso xukuumaddiisa sidii bulshada abaaraha ku dhufatay loogu samata bixin lahaa أنا waxaad iga filaysaa waa dowladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo beermajanaay ah insha allah hawsha ugu horeysa aan ka shaqeynayo inay taas noqoto laba arrimood yaa ugu weyn kow inaan abaar la qaybsado oo abaartan ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeed wadata inuu ilaahay laga dul qaado annagana guddiga gurmudka runtii intii karaankooda ahaa way sameeyeen laba wasiir ay la socda saddex wasiirra ay la socda raalli ahaada laba wasiir muddo bilbileeyay laba jeer kusoo noqdeen taas waxay caddeynaysaa inaan idinla xanuunsannahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqonaya inaan xal helno xalkeenu waa amniga haddii aan la sugin oo qoladan inkaarta qaba oo naloo soo diray inay Soomaaliya horumar ku jiidayaan aanan iska kaashan oo aan laga hor imaanin oo aan nala dagaalin xaqiiqdu waxay tahay dhibkaan waa soo noqonaya maxaa yeelay caalamku wax ku siin lahaa oo gacan ku siin lahaa iyo dowladdii xoogsan lahayd oo dadkeena kaalmeyn lahayd waa wanaagsan tahay maxaa yeelay meel isu maraya maaha iyagoo isku taagan yihiin nolosha inay loo diidaan horumarka inay loo diidaan taasna runtii waxaa looga hortagi karaa idinkoo sidaad awalba yeeli jirteen dowladdiina taageera oo garab istaaga
oo gacantiina booqashadan uu madaxweynaha ku soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa qayb ay ka tahay booqasho madaxweynaha uu ku gaari doono maamul goboleedyada dalka ka jira si uu u ogaado xaaladaha ka jirta maamul goboleedyada dalka